halkan waa qol media tv qodobada aad warkanaga ku maqli doontaan waxaa kamida wararkii ugu dambeeyay cudurka coronavirus al shabaab oo qorsheeynaysa weeraro diyaarada ay adeegsato ay ku qaado mareykanka qaramada midoobay oo soo dhaweeyay go'aanka uu gaaray madaxweynaha Puntland ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ku qabtay madaxii amniyadka al shabaab ku soo dhawaada markale qol media tv kadib markii dawladda Soomaaliya muddo laba cisha ay fasaxday inay dalka soo galaan duulimaadyada caalamiga ah ayaa wasaaradda caafimaadka waxa ay geysay garoonka Aadan Cade kalkaaliyaal caafimaad qoraal ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ku sheegtay liiska dalalka dadka ka yimaada la karantiilo doono muddo 14 cisha iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay shalay ka qaaday xayiraad saarnay duulimaadyada caalamiga ah muddo 2 maalmood ah ayay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxa ay dhaqaatiirta iyo waxa ay dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad iyo gawaarida gurmadka degdega ah geysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cade si ay dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu xanuunku ku faafay loo baaro ama loo karantiilo muddo 14 cisha wadamada iyagana waxaa ka mid ah Shiinaha, Yurub, Mareykanka, Koonfurta Kuuriya, Australia, Canada, Turkiga, Iran, Pakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Malaysia, Saudiya iyo Koonfur Afrika. Qoraal dheer oo lagu daabacay wargeyska New York Times ee ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu soo bandhigay qatarta Al-Shabaab ee Mareykanka iyo danihiisa Bariga Afrika. Wargeyska ayaa sheegay in Al-Shabaab ay halis cusub oo aan horey loo arag ku tahay danaha Mareykanka iyagoo qorsheynaya weeraro dhibaato ku noqdo dalkaasi oo ka darankii Al-Qaacida ay ku burburisay daarihii mataanaha ahaa ee New York iyo Washington 12 September sanadkii 2001. New York Times ayaa sheegay in weerarkaasi Al-Shabaab ay qorsheynayso ay rabto inay u adeegsato diyaarado waxaana dhawaan gacanta lagu dhigay labo xubnood oo ka tirsan oo Filipiin iyo dal kale oo Afrikaan ah ku baranayeen sida loo duuliyo diyaaradaha saraakiil Sirdoon oo uu soo xugtay wargeyska New York Times waxa uu sheegay in xubnaha la qabtay ay qorsheynayeen weeraro diyaarado la afduubto loo adeegsado si loogu dhibaateeyo Mareykanka iyo danihiisa Afrika bishii Juun sanadkii 2019 qof lagu xiray Filipiin waxa la sheegay inuu ahaa xubin ka tirsan Al-Shabaab kana soo jeeda Kenya waxa uuna dhiganayay dugsiga lagu barto duulimaadyada diyaaradaha labada ruux ee xilliyada kala duwan la kala qabtay waxa ay saraakiisha Mareykanka dib ugu xusuusiyeen dhacdadii 12 September sanadkii 2001 oo ay ku nafwaayeen 2,996 qof halka ay ku dhaawacmeen 25,000 oo qof oo kale qoraal ka soo baxay xafiiska qaranka midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa lagu soo dhaweeyay go'aankii uu dhawaan shaaciyay madaxweynaha Puntland Saciidani ee ku aadanaa in booqasho uu ku tagayo magaalada Muqdisho. Qaramada midoobay ayaa bogaadisay safarka magaalada Muqdisho uu ku tagayo madaxweynaha Puntland Saciidani, waxaana qoraalka qaramada midoobay lagu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in Dani booqasho ku yimaada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay xafiiska UNSOM ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay sugayaan kulanka la filayo inuu dhexmaro madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland si loo sii horumariyo wada hadallada danaha guud. Madaxweynaha Puntland oo khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan sheegay inuu tagayo Muqdisho iyo magaalooyin kale si uu ugu gogol xaaro shir la filayo in ay yeeshaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in howlgallo ciidanka xoogga dalka saacadihii la soo dhaafay ay ka wadeen tuleedka Janaale lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyay in howlgalka lagu qabtay madaxii amniyadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose
oo magaciisa ay ku sheegeen Xasan Suuley oo loo yaqaan Xasan Ganay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka General Cabdixakiim Maxamed Diiriyo oo ku sugan deegaanka Janaale ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in sargaalkan lagu soo qabtay isaga oo ku dhumaalaysanaya duleedka Janaale. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in haatan ay xoogaysatay wada shaqaynta ciidanka iyo dadka deegaanka, isla markaana ay taasi suuragelisay inay ku guuleystaan la wareegidda amniga Janaale iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku saabsan warka ka soo yeeray taliska ciidanka xoogga dalka ee ahaa in madaxii amniyaadka gobolka Shabeellaha Hoose la qabtay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana qodobka ugu dambeeya baynu dul istaageynaa, ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in la xirayo dhammaan goobaha ganacsiga ee aan muhiimka ahayn oo ay warshaduhu ku jiraan xilli waddankaasi uu la daala dhacayo xakamaynta faafitaanka cudurka safmarka ah ee coronavirus, balse ra'iisul wasaaraha waxa uu shacabka u xaqiijiyay in dukaamada farmashiyaasha bannaanka iyo adeega boostada ay sii shaqayn doonaan oo aan la xiri doonin. Howlwadeenna caafimaad oo u dhashay dalka Cuba oo ka kooban dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad ayaa ku sii wajahan gobolka Lombardiya ee waqooyiga dalka Talyaaniga si ay gacan u siiyaan dhaqaatiirta la tacaalaysa cudurka coronaviruska. Howlwadeennada caafimaadka oo gaaraya ilaa iyo 50 ayaa ah kuwa inta badan la howlgeliyo xilliyada ay dhibaatooyinka ba'ani ay jiraan. Dhanka kale, dowladda ku meel gaarka ee dalka Bolivia ayaa dib u dhigtay doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi maadaama dalkani oo dhan laga bilaabo maanta la geliyay karantiil. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka dalkaasi ayaa sheegay in la hakinayo doorashada si muddo 2 usbuuc ah maadaama shacabka dalkaasi la gelin doono karantiil buuxa, balse ilaa iyo haatan ma aysan sheegin xilliga ay dhici doonto doorashadaasi dib loo dhigayo. Qaaradda Afrika, dalka Uganda ayaa xaqiijiyay qofkii ugu horreeyay ee cudurka coronaviruska ku soo rito gudaha dalkaasi. Xukuumadda Kampala ayaa joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee dalkaasi uga imaanaya dibadda iyo sidoo kalena dadka kasoo gudbaya xuduudda dhanka dhulka ah. Mar sii horreysay, waddamada Eritrea iyo Angola ayaa xaqiijiyay in cudurkaasi laga helay waddamadooda. Dalka Shiinaha, 46 qof oo hor leh ayaa laga helay cudurka coronaviruska, balse dadkani ayaa marka laga reebo 1 qof waxa ay xanuunkani kala yimaadeen dibadda, waana muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo dibadda kasoo laabtay. Xarunta xakamaynta iyo kahortaga cudurrada ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in 98 qof oo hor leh cudurkaasi uu kusoo ritay gudaha dalkaasi. Tiradan ayaa muujinaysa sida faafitaanka cudurkaasi uu ugu sii yaraanayo gudaha dalkaasi, waxaana guud ahaan haatan tirada dadka dalkaasi ee cudurkaasi haleelay ay haatan gaarayaan 8,897 qof. Dalka Australia ayaa noqday dalkii ugu dambeeyay oo ku dhawaaqay qorshe lagu baaritaarayo dhaqaalaha dalkaasi si loo yareeyo saameynta dhaqaale ee cudurka coronavirus. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in dowladda dalkaasi ay diyaarinayso $110 milyan oo dollar oo lagu kabayo dhaqaalaha dadka iyo shirkadaha uu dhaqaale ahaan saameeyay cudurka coronavirus. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya warka naga indhaha duudama ku kulmin doono. Nabadgelyo.